isla doorashada anaga ku gudbin waxaad u tartamaysaa kursi kamida kuraasta laga soo doorto galmudug gaar ahaan Gurceel. Kursiga aad ku tartamayso wuxuu dhaliyay walwal iyo doodo fara badan oo salka la gelaysa madaxweyneyaal, madaxweyne dalka Soomaaliya, madaxweynaha hadda haya oo aad saaxiibo la kala tihiin. Adiga walwal intee le'eg ayuu kuu hayaa? Mase jirtaa in doodahaas iyo kuwa la mid ah aad kala kulantay dadka aad kasoo jeedo ama dadka ku taageera ama dadka ka fikir doon? Karaan aniga wax walwala iima muuqdo, sababtoo ah ciddii hadda istiraahdo walwal yaa jirana waa cid aan taariikhdeena aqoon. Reerka kursigaas iyo reeraha kursiga Islaale oo dhulka reerooda dad aan taariikhdooda aqoon weeye ciddii tiraahdo kursigaas walwala ka jira. Intii ay jirtay taariikhda dowladnimada Soomaaliya, kursigaas wiis ma bannaanaa. Waa taariikh dahabi oo aan leenahay. Weligeedna laguma dagaalamin, colaadna kama dhicin, dhigno kama daadan. Sababta waxa weeye, annaga waxaan leenahay dad in dheergarada aan leenahay, waxaan leenahay dad dadka wax kala yiraahda, dad dadka wax u qeybiyaan leenahay, waxaan leenahay dhalinyaro fuujigan aan leenahay, culum aan leenahay, ganacsata aan leenahay, dad maanta kursi ku dagaalama taariikhdeennu taas waa ka weyn tahay. Cidka sida aan iri weeye, ciddii istiraahda kursigaas dhib ka dhaca taariikhda reer Gurceel cid aan aqoon weeye. Hadalkii aad tiri haddii aan si kale aan u soo qaato ahaa murashixiin madaxweyneyaal yaa kursigaan salka la galaa saaxiibo la kala tihiin. Murashixiin madaxweyneyaal saaxiibo haddaan la nahay macnaheedu maaha inay nagala qiimo badan yihiin dadkeenna. Murashixiinta madaxweyneyaal saaxiibo waa la nahay, laakiin isma barbar dhigi karno iyaga iyo dadkeenna, marnaba isma barbar dhigi karno. Innagoo saaxiibo la ah murashixiinta madaxweyneyaasha yaanay haddana si kale hadaan oraado, ma jiro hadda leexan maaha inaan kooxo kale ku kala jirna sidaan sheegtaba. Labadaas kooxood oo aan ku kala jirno, midkoodna kursiga hadda nambarkiisu yahay 147 kama tirsana. Marka inaan dad aan kursiga nala lahayn daradood aan dadkeenna iyo deegaankeenna aan u dhibaateenno, annaguna aqligeenna sidaas uma liito. Haddii aan saas samaynana ayagaa ma nagu ixtiraamaynba. Markaad nin intuu ku yidhaa dadkaaga soo laay oo soo dhibaatay aad u soo dhibaatayso, dee isaguna kama ixtiraamayo. Waxaad noqonaysaa qof raqiisa oo sidii la rabo marba loo jeedin karo. Marka waxaan leeyahay dadkeenna ayaa nagala qiimo badan. Ayaantan waxaa jirta in la sii saadaaliyo ama la yaqaan qofka soo bixi doona. Kalsoonidaada ma kaafeysay aad isku qabto? Ma la isdhihi karaa Carse Cali wuxuu ku kalsoon yahay kursiga loo xiri doono sida kuraas hore oo hore u dhacdo kale? Kursi qof haddii loo xiro ma tartamin qofkaas. Xirfadiisana ma baraaweyn oo ma istijaabin. Inta xirfadiisu la eg tahay inay dadkiisu rabaan iyo inay diidan yihiinna ma aanu tijaabin. Aniga waxaan qabaa kursigaas waa loo tartamayaa, si saxaa loogu tartamayaa. Qof kasta wixii uu horumarsaday yaa halkaas u yaalla, yaa deegaanka u yaalla, yaa qabiilka u yaalla, yaa galmudug u yaalla, yaa federaalka u yaalla. Marka xiritaan ma jiro, aniguna halloo xira ma dhihin. Qof kalena in loo xiraya haddaana anigu dhihinba, qof kale in loo xirayana uma malaynayo. Meeshaas waxaa iskale kursigan reero isku tegey, yaa iskale kursiga 147. Reerahaas murashixiinta ka kala imanaya yaa mid kasta wuxuu soo bandhigi doonaa waxa ay tahay iyo sababta ay tahay inuu uga mudan yahay qofka kale ee walaalkiisa ah ama walaashiisa ee la tartamaya. Meeshaas waa meesha dadka deegaanku ay ka qiimeynayaan inuu qofka mudan waa halkaas meesha laga qiimeynayo. Anigu runtii waxaan isleeyahay, waxaa la yidhi maahid sida aad isku taqaan ee waxaa tahay sida bulshada kuu taqaano. Deegaankaas iyo dadkaas aniga oo aan u hayn kursi oo aan mas-uuliyad u hayn yaan xooggeyga iyo aqalgeygii iyo waqtigeygii geliyay meeshaas. Waxaad garan kartaa muddada dheer ee aan galmudug fadhiyey aniga oo keligii ah, oo aan lahaa meeshaan iyadoon xal laga gaarin
oo dhusam reeb aanay noqon caasimad galmudug oo galmudug aanay yeelan hal maamul oo galmudug aanay yeelan hal madaxweyne diyaaraddii aan dhusam reeb ku imid kuma laabanayo. Arrin yaroo tusaale ah nin aan saaxiibannahay ayaa halkan iga raacay safarkii koowaad. Dhusam reeb markii aan tagnay iyo wuxuu igu yiri goormaan laabanaynaa. Marka baabuurkii aan saarnayn daaqadiisa ayaan dejiyey, waxaan idhi ciidanka halkaas jooga waa ciidankii culimmada ahlusunna waaljamaaca, ciidanka garoonka jooga ujeedid. Ciidankaas markii uu noqday ciidan dowlad soomaaliyeed ay leedahay oo garoonkan joogo, ayaa halkan ka laabanaynaa. Muddo dheer oo sanad ka badan igu qaadatay inaan joogo dhusam reeb oo aan soo bixin, ilaa markii aan 7 bilood joogay keligii anigoo ah oo ra-iisul wasaarihii waddanka yimid oo hawsha ay bilaabatay oo maamulka la soo dhisay. Waxaa kaloo uhelisa anay inaana weligii qayb ka noqon dhiigga dadkayga iyo burburka deegaankayga, inaan sumcaddayda ka ilaashaday oo ugu yaraan haddii xitaa aadan qayb ka noqon karin halkii inaan dhibaatadoodii qayb ka noqon. Marka waxaan rajaynayaa kursigaas in Ilaahay uu nagu soo dhameeyo si fiican, aniguna markii aan soo qaado insha allahu ila shaqayn doonaan dadka kaloo saaxiibada. Kursiga waxaa kugula tartamaya mahadsalaad. Maxaad soo bandhigaysaa oo aad leedahay waa kaga duwanahay oo waa laigu xasuusan doonaa ama waxaasa ku suntin doonaa markaan ku guuleysto? Caad ahaan qofku wuxuu soo bandhigaa marka u sanaxo. Dadka deegaankaas joogana waa dad kala yaqaana qofka riximkooda ah iyo qofka aan horumarkooda ka shaqaynayn. Anigu waxaan soo bandhigaya waxa weeye waxa aqliga dadka jooga Gurceel iyo dhusam reeb ku jira, yaan ku qanacsanahay waxaasaan waxay soo bandhigaan iyagu iyo anagana iyo bandhigan. Waa tahay maada kursigan kugula tartamaya waxaa la leeyahay 2024 waa murashax u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulka galmudug, sidee kula muuqataade? Ayaantan waxaa soo badatay in la yidhaahdo madaxweyne federaal aan u sharaxanahay ama sidaad aad sheegtay saaxiibkay xildhibaankiigii hore walaalkii xildhibaanahad oo kale galmudugan u sharaxay hadda itiri sidaan maqlaayo. Waxyaabahaas waxay noqdeen waxyaabo lagu raasaday xildhibaanimada oo lagu galo olola doorasho lagu galo. Haddii aan ka dhigno inaanay taas ahayn oo tacaadiga ay tahay, meeshaan hadda madaxweyne jooga galmudug muddo dheer ayay jirtay, laakiin magac ahaan unbay u jirtay. Galmudug muuqata oo maamul ahaan u jirta haddeera ugu horreysay madaxweynaan hadda jooga Mudan Axmed Cabdikaariyo Qoorqoor. Marka haddiiba isagu uu galmudug muddo gaaban oo 2 sanadkaas soo daarsiiyey, wixii hadda ka dambeeya haddii wax kale oo yacni laga fursan waayo oo dib u dhaca ula yimaado maahan, laakiin hadda sida ay ku socoto gaabto aan halkan fadhino waxaan qabaa inuu muddo yahay inuu fursad la siiyo ku sii shaqeeyo. Waxaa kala jeeda inuu mar labaad soo noqdo haddii sida hadda ugu ku wado ma jirtaba sabab la yiraahdo loo tartamo. Haddii qofkii uu ka shaqeynayo in dadkii la nabadeeyo, in maamulkii la xoojiyo, in sumcaddii galmudug la soo celiyo, in Soomaaliya oo dhan xalkeeda la yiraahdo dhusam reeb loo aado, uu geed fadhi u noqdo oo midkii gardaranna gacan biro ku qabto, yacni midkii muxuu ahay garlana uu soo dhaweysto, maba jirto sabab markaas loogu tartamo. Laakiin waxaan isleeyahay waa taatiig iyo qidad la isleeyahay ama kursiga xildhibaanimada. Kursiga xildhibaanimadu sidii hore maaha, hadeer waa qiyaasi karaa aniga doodu meesha ka imaanayso waxa weeye kursiga weligiis waa lagu tartami jiray. Sidaan sheegay ilaa 6 kii jiray waa lagu tartami jiray, xuquuqkan iyo sawaxankanna ma jiri jirin. Marka haddii aan isdhaahdo ama marmar naftaada ammaanta, waxaan isleeyahay kursiga qiimahaas waxa u yaala waa in aan anigu soo raadsaday. Waxaan rabaa markii arrintaas inaan intaana ka bixin kursiga, maadaama reera ay leeyihiin sida hadda aan sheegay, meeshaas waxaa jooga dad yaqaana macnaha walaalnimada iyo hilibka dadku isku yaal u leeyahay. Walaalnimaduna waxay ku fiican tahay in xeerada la wareejiyo iyo ku fiican tahay oo caanaha la wada dhabo. Hadda 8 sano lasoo dhaafay xildhibaankan saaxiibkay walaalkay Mahad ayaa ku fadhiyey doorashadii hadda markay dhacday madaxweynenimada. Kursigii heerka u soo baxay waxaa qaatay reer kale oo reerka kursigan wadale ah yaa qaatay, oo safiirkii hadda halkan nagu salaamay Yuusuf Galaad yaa wasiirka arrimaha dibadda noqday. Marka waxaan rabnaa in xeerada la wareejiyo si qiimaha walaalnimada ay leedahay iyo macaanida walaalnimadu leedahay iyo hilibka dadka iskugu yaalla ay dhadhan nagu sii yeelato. Xoolaha ayaa markii la waraabinayo waxaa la yidhaahdaa xoolaha waa fulan, marka xoolaha kale haddana la waraabiyaa waa fulan,
marka waxaan rajaynayaa mahad xildhibaanka inuu markii sii fulay ee fursadan maaragtay aanu maaragtay si sharaf leh oo qiimo leh inuu nagula shaqeeyo oo aanu haddata fursadaas inuu bixiyo. Haddii uu bixin waayena dee markaas waxay noqonaysaa in tabarta iyo duruufta run sheegto. damaca xukunku binaadamka waa la nool yahay, waa wax fiican oo privilege ah xukunku, wax sahal looga taga maaha. Laakiin xildhibaan kale kama hadlin, anagana iskama hadlin. Waxaan ka hadlay reerka kursiga wada leh inay dadka walaalaha ay wareejiyaan si walaalnimada iyo macaanideeda loo dareemo waa meesha aan ka leeyahay. Waxaa jiray waraysi runtii aniga noloshayda saameyn weyn ku yeeshay oo aan is iri wuxuu ahaa dardaaran oo laga qaaday madaxweynihii hore mudane Cali Mahdi Maxamed oo la weydiiyey dagaalka afar biloodka ee dhex maray isaga iyo madaxweyne Caydiid ay ku dagaalameen. Marka madaxweyne Cali Mahdi wuxuu yidhi hadal weyn, aniga iyo walaalkay Caydiid waxaan weynoo yidhi talna kala qabta oo labadeenna kala qabta talka iyaga waxay dhahayn yidhi cala garle Caydiidna garle, waxaan rajaynayaa marka annaga inaanan waayin talna kala qabta oo haddii xildhibaanku fulay aniga si sharaf leh la iigu soo wareejiyo. Sababtuna waxa weeye anigoo aan jagahayn oo kursi aan hayn yaan ixtiraam iyo saaxiibtinimo la ihaya darteed aan ugu qabtay waxa aad aragtay oo galmudug ka dhacay oo maamule oo maanta aad aragtay saraakiishii dhowrka boqolaad ee meeshaas ka dalacday nin kasta garbihiisa inay garaado ku taxan yihiin oo saraakiisha maanta Soomaaliya oo magaca dheer ay ku jiraan walow qaar la siiyey ay si qaldan u isticmaalayaan darajadii la siiyey. Marka waxaan qabaa markaan in lagu tartamo ma mudno haddii walaalnimada micnaha ay leedahay laga run sheego wa xilligii las abaal mari lahaa ayaa la joogaa, hadeer xilligii la tartami lahaa lama joogo. Reerkayga waxaan leeyahay wixii aan ka mudanahay inay imarsiyaan oo waraagaan rasiyaan inshaallah. Si aad ugu adeegato Premier Wallet keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.